كلن مهد علين يقدو سين شهادة شرف لو قيبي يقدو جالية دا صومالي دي دل كنور ويهوشا عدق يشغا دا وناكسن كموجي حبلة دي سولوين تمدحوينها صومالي وكويمي دل كنور ويهيال لغو قبطي مغالا دا وصلو كدو جنو يسيقو جيري رقيا دو مرايا مدو كوبان كو دياري حب ماموسك حبلة دا قلوح دا ينظام كغول كو مدحوينه كلها اللي جالية دا صومالي مدشان ايا سيدو كلاها يد مهد علين قوتو اللو جيدي ري جالية دا صوماليات قيمة دا كالدواني كالكريمين ملا كالدواني لغي استحبلت دا يهد الكمدعوينه وقلاها سيكا جيدي يوليب هوشي لغبتي يهور صعود كمستقبل كجالية دا دل كنوروي ايا كلاها كالوغا حدلي وحا سيدو كلينتو كلاها سعودي خد كالتلفون كلاها اللي داد كي جالية دا دياري حبلت دا مدعوينها جمهورية دا فدرال كصومالية مغالا دا وصلو عبد الحكيم يوسف وا قاسمها قود دا مدحتوية دا kasi oo salaan yaan balyeeki wadi madaxweynaha Soomaaliya aad noo sheegay in madaxweynuhu ka raali ahaa qof faraxsanaa inuu la kulmo jaaliyada Soomaaliyeed ee sida qurux badan ee xafladda loo maamusay kulanka maamulka jaaliyada ee diyaarintii xafladda madaxweynuhu ay ku kulmeen maanta ayaa sidoo kale waxa laga soo casuumay xilbaarad Mariir Xuseen oo ka socota golaha baarlamaanka ee dalka Kenya ee naga Soomaaliyeed oo kamid ah dadkii sida aadka u soo dhaweeyay intii madaxweyne Xasan Sheekh joogay magaalada Oslo ee dalka Norway waxaanay xafladan ay marti sharafka ay ku ahay lagu qaabilay laguna sharfay inay qeybiso biladaha lagu doonsiinayay dadkii howlkarka ay gabdhaha iyo wiilasha ay qaatay biladaha waxqabadkooda ku aadan qurxinta xafladda madaxweynaha Masha Allah tabarakallah maadaama gudoomiyaha ee gudiga aan ka mid ahay anigoo ah Maxamed Xaaj Xuseen oo ku faraxsanahay inaan mahadcelinta meeshaan ka soo qabgalo oo gudoomiyaha isku mahadcelinayo ee halbaaladeena oo loo mahadcelinayo Assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh een xasan aad iyo aad ku salaamayaa walaalkay een xafladan ayada ah waxa waaye een waa guushii aan ka leen waa ka gaarnay koow een awalan in anaga iyo gudigii arintaanayto een waqtiga badan soo galiye isku mahadcelino oo meeshaani tahdiidyaal isku gudansiino een oo wixii qaladaad iyo meeshan oo ka dhacayna ma aragtay tusaaloyin iska siino aan ugu meeshaanay tumaanta si fiican isugu warsanay midda labaad xildhibaanadeena nagu weyn oo annagana matasho aan nasiib u yeelanay inay xafladda nagala soo qayb gasho oo ayaan madaxweynaha markuu joogay daqaladaad yar oo dhacay in ayadana kama aragtay ka raali gelino waxaanan aad iyo aad ma aragto ugu faraxsanahay in maryan oo nala joogto wixii qalad dhacay wixii qalad dhacay dee gadaal looma noqon karo laakiin gabartayni ayadoo ma aragta faraxsan in maanta meeshaan جانس أو هرني إن أرالي قل السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنا قاعد ما جاي محمد أحمد محمد جحا حليلة جاليد الصومالية دي النروي وحن ما أنت سوون لي حفلة قيمة بدن وعن أقبلني جدي قبل قابلة صور لو أنت مدحينا دولة فدرال كحسن الشيخ محمود ودك جدي جاه قبل قابلة سوق قبل قابي إلا من دمات هوش قبطي ayaan isugu nimid waxaana isu sheegnay in hawshan ay ahayd hawsha ugu horeysa madaxweynaha Soomaaliyeed ee waddanka yimaado hawl kastana markay bilaawdo qaladaadka ka dhacay qaladaadkii ka dhacnaa iska raali gelin jaalid ahaan dadka Soomaaliyeed ee Norway ku noolna dhamaantood iyagoo iska canqaabaayo ay xaflad si qiimo badan uga soo qayb galeen waxa qaladaadka dhacna waa la isu sheegay waana la isaga garaabay khaasatan xildhibaanadeena Maryan si gaar ah ayaan ma aragtay jaaliyada Soomaaliyeed ay u raali gelisay oo na garwaaqsatay in khalad weyn oo dhacay oo ahaa oo farsamo waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa agaasimaha guud ee madaxtooyada oo xiriir aan la sameeynaa naga aqbalay isagoo waqtiga xiriir ku yahay xafladana naga la soo qayb galay waa mahadsanahay Cabdixakiin Yuusuf qadka telefoonkana uga soo qayb galay xafladda guntii iyo gabagabadeena xildhibaanad Maryan oo dadkeeda oo damqanaysa aadna ma aragtay raaligelinta ay siiyeen ugu faraxsan dadka Soomaaliyeed ee jaaliyada u mahadcelisay iyadana way mahadsan tahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu fi karaame noo tahay jaaliyada Soomaaliyeed inaan dib iskugu yeerno aa ugu mahadcelino qabanqaabadii soo dhaweynta quruxda badneed oo madaxweynaheena ummadda Soomaaliyeed mudane Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxaa iskugu wacnay jaaliyadii gudigii qabanqaabadii oo ugu hoosha quruxda badneed soo qabtay shahaado sharaf ayaa ku doonsiinay
وأنا أمهد عليني ولاشين مريني ووعنا اللي بعنتنا وتك النوروي إذا نسق روح بدن ونعكسن إنه سوق بقادتي وأنا أمهد عليني ما شذا إماتي الذي فرسما دعينا وكرالي كليني سوق روح بدن أوكرالي كليني مر والبو يكور والبو وح مقدس نوع أحمد نمد الصوماليات أنتي آدي آدبن معركتي وأمهد عليني قديقة يوليبا حفلة دا أي سوق ونقابيين رنتي ولا ليه نقلق قيب قلي حفلة دا يا أنا جب أدب نقول فرح سن هيك سوق قيب قلك وناكسن يوليبا عش شرف تعاو أي النص مين قديقو فحنا نجع على هاي أنو جب باقي عدد كرير أصله يعني إسكتوا بنادان ولا تني مدو دا يدني مدو دنا أي نقطة متشقيسو تدوينا هاي الشعب كصومالي دنا داونينا أدب نسلامية برامج كان روحها برامج هي لغو جبان جبينها هي سلوين تي مدحوينها حفلة لغو قيبينها هي دت كي أبا ولي وكسو قيب قال هوش عصونا برا ده جاي مددي مدحوينه من قالت شو جاي تاسو أهيد مهد علين سوريسي يفرين الله درها هي دولة الصومالية وكسابسن يعني وحقبت كدت كهال كان شو جاي يبايده كتشن هال كان مد جودي مد قاره أنا يسحر كدل كان نوروي دت كدجان الصوماليات iy dalka ay la joogan oo la digayno reer Norway iyo dadka Soomaaliya oo dawladda Soomaaliya laga rabo taasna waxaan leenahay madaxweynaha si official ah ugu sheegney aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa yaani in madaxweynaha Soomaaliya halkan yimaado waa ku dhiri gelinaynaa waxaan codsanaynaa dadka Soomaaliyeed nooc kasta ay yihiin bulshada Soomaaliyeed garab istaagto dawladda Soomaaliya oo urdanka oo maanta heerka maraysa si dalka Soomaaliyeed uga baxo kala qaybsanaanta iyo qabyaalada waashay iyo yaani nin dan gaar leh oo asagu arka dantiisa kaliya inay tahay dawladnimada Soomaaliya waxaan leenahay goftigii noo yimid oo madaxweynaha hoggaaminayay iyo ragii la shaqeynayay iyo dadkii kale halkaan anagu aan ka mid ahayn hoggaaminayno ahaa ii sheegay jaaliyada Oslo intaba waa maasayeen waxaan u mahadcelinayaa dadka xaflada quruxda badan ka soo qayb galay oo xafladaas oo ah gunaanadkii madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud lagu gunaanadaayay gudiyada ka soo shaqeeyay dadkii ka soo shaqeeyay dadkaas oo shahaado sharaf iyo wax walba la siiyay awood la soo gunaanaday marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel walba joogan guuleysta arosha sufura insha Allah waana mahadsantihiin wax walbana waxa ma taqaanaa ka weyn walaaltinimada Soomaalinimada intaasana deeqda cadaaladda nabadgelyada wax walba aan deeqda marka insha Allah wadanka Soomaaliya waxaan u rajaynaynaa guul حسن ولا آدي وقوم هاد نقايا مرة بعد إمر سدحات جالية دارير أصل سد قرحون أي حفلة دي مدح ويناه يكسود ويناه إن وقصو قيب جلين مرة بعد إمر سدحات آدي آد عن جروب كسوق من قابي أي حفلة دان قروح ذا بعد مقلفت وقا ما هاد نقايا ولا على استجعل أصل كوقا ولا على استجعل أنا عاوم عشان يتسكو إمادين وأصل شكيستين أو وين يو ولا تين من هو ناجين سؤالي هذا أقوم هاد نقايا مرة بعد جالية درير نروي سوق روح ذا بدن دادوينه كسو متلين درير أصله